ilaa hadaan su'aashaas jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa haabiil ya waxay noqonaysaa haabiil haabiil waxa la yidhaahdaa arriyo u ri bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tuna kuna jubacano wanaagsan daawadayaal halkaad naga daawanaysaan waa voice somali tv waa mar kaliya barnaamijyadeenii toddobaadla ahaa oo toddobaad kasta daawadayaal aanu halkan iniga soo gudbino maanta waxaanu yahaynaa barnaamij aad u xiiso badan kaasi oo aan doonayno inaanu su'aalo ku weydiino shacabka ku nool xaafadda islii ee magaalada nairobi barnaamijkaasi waxaanu la soo socodsiin doonaa anigoon macaan cabdulaahi qoorgaaba walaal ku soo dhawow somali voice tv waxaan doonaya inaan ku weydiino hal su'aal su'aashaasi haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin su'aashaasi haddii aad si fiican u fahanto ama si aad garato waxaad nagu leedahay abaalmarin okay diyaar waaye waxaad noo sheegaysaa su'aashan waxa weeye ninkii hooyadii ka hor dhashay aabihiina ka hor dhashay calooshii ayadiina ku geeriyo taas ay ugu adag tahay su'aasha isbuday wacano wanaagsan ayaad aadood umahadsantay walaal okay walaal adoo magacaaga ku bilaabaya magacaygu waa axmed xasan cilmi okay axmed waxaan doonaya ku weydiiyo hal su'aala su'aashaas si aad yaad garato hadleeda abaalmarin okay marka su'aashaas waxay odhanaysaa waxaad sheegaysaa ninkii hooyadii ka hor dhashay aabihiina ka hor dhashay calooshii ayadiina ku dhintay igu celi bal horta waxa weeyaan si fiican iso eeg maskaxdaadana tuuti ninkii hooyadii ka hor dhashay aabihiina ka hor dhashay calooshii ayadiina ku dhintay ninkii aabihiis aabihii buu ka hor dhashay hooyadiina uu ka hor dhashay calooshii ayadiina uu ku dhintay calooshii ayadiina uu ku dhintay waxaa su'aal mahaji dhehe mayaal waa su'aal jirta aad adda diinta garanayso baad nabi ciise miya maad garan su'aasha labaadna isku dayaya inaad ka jawaabto waxaa su'aasha labaad waxay odhanaysaa ayaxa labkiisa iyo kiisa dhadiga maxaa loo yaqaana ayaxa labka iyo kiisa dhadiga soomaalidu inkastoo ay wax ku caanaan ay wax ku yaqaanaan wax u yaqaana nooshe koronkor bay dhahaan kiisa labka koronkor maya isku dayda aad ood umahadsantay saaxiib walaal adoo magacaaga ku bilaabaya magacay waxaa ladhaha daadir cabdulle okay daadir waxaan ku weydiinaya su'aal su'aashaasi haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin okay su'aashaas waxa odhanaysa waxaad noo sheegaysaa ninkii hooyadii ka hor dhashay aabihiina ka hor dhashay calooshii ayadiina ku dhintay wallahi su'aasha haddaa isku dayo igu soo celi saaxiib waxa weeye waa ninkii hooyadii ka hor dhashay aabihiina uu ka hor dhashay calooshii ayadiina uu ku dhintay su'aal labaad oo ku weydiinaya isku day okay su'aasha labaad waxay ku odhanaysaa soomaalidu maxay u taqaanaa ayaxa labkiisa iyo kiisa dhadiga kii oo dhadiga iyo ayaxa labka iyo kiisa dhadiga waa nin iyo naag waa lab iyo dhadig waa nin iyo naag maxay u kala yaqaanina maxaa loo yaqaanaa labka ama dhadiga kulay naagtaa loo yaqaanina loo yaqaana waa dhihi karaa ani midka dhadigan waxa uqaanaa nin ayaxa labka iyo kiisa dhadiga maxay soomaalidu u taqaanaa waa inta saf soomaaliya waaba dhadigii hooha sheegay lab iyo dhadi magacyay leeyihin lab iyo dhadi iska dhaaf laakiin magaca buu leeyahy maxay u yaqaanaan ayax maya su'aashan ka saa saaxib walaal adoo magacaaga ku bilaabaya walaal magacay waxa jaan cabdulla maxamed okay jaaco waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aal su'aashaasi haddii aad garato waxaad helaysaa abaalmarin marka su'aashaas waxaa ku odhanaysaa waxaad sheegaysaa ayaxa labka iyo kiisa dhadiga waxaa la yidhahdaa arriyo uri waa gartay aad ood umahadsan tahay oo isku dayday waad garatay su'aasha labaad oo ku weydiinaya waxay tahay waxaad noo sheegtaa ninkii hooyadii ka hor dhashay aabihiina ka hor dhashay calooshii ayadiina ku dhintay walaa kaa garan maaya aad ood umahadsantay jaaco waa tahay daawadayaal weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha oo aynu doonayna inaynu maanta shacabka xaafadda islii aynu weydiino su'aalaha walaal adoo magacaaga ku bilaabay magacaygu waa cabdixakiin cabdulaahi geedi waan gartay cabdixakiin waxaan doonaya inaan ku weydiiyo hal su'aal su'aashaas waa su'aashi markaasi haddii aad ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin diyaar waay soo daa okay waxaad sheegtaa ninkii hooyadii ka hor dhashay aabihiina ka hor dhashay calooshii ayadiina ku geeriyo igu celi maxaa tiri ninkii hooyadii ka hor dhashay aabihiina ka hor dhashay calooshii ayadiina ku geeriyo bismillaah haddaan su'aashaas jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa haabiil ya waxay noqonaysaa haabiil haabiil waa tahay aad ood umahadsan tahay abaalmarintaadina waa ku sii dheen
waxaan doonayaa inaan su-aal labaad ku weydiiyo su-aashaas labaadaad ka jawaabtana waxaad leedahay abaalmarin suuda mar kale diyaar ah waxaa sheegaysaa ayaxa labkiisa iyo kiisa dhadiga maxaa loo yaqaanaa cadri ayaxa kiisa dhadiga iyo kiisa labka maxay soomaalidu taqaanaa su-aashaas ma garanay okay waa tahay aadood u mahadsantahay suude wacan ayaa